حفلت سهر سرالوسو أغاسمي لغونا ما موسي معاميش وغوان أغسان لأي استعماشا بانجي قد حبشيل بانجي يا لغو غبتي مغالة مقدشو وانا سند كي شناد أو حرير أه أو بانجي قو قبان يا حفلة نوعان أو كلا أه لحدين يا شنقف أو مسوليين تا بانجي قو أيو أقون سدين كو غوان أغسان سند كان لبوكون لبي لباتن أيا لغو دونسي يي أبال مرنقا لأه عثمان شيخ أحمد أو كمدة مسؤولين تا بنكي قد هبشيل ونا قابل سن مدح هرمرين تا يي استراتيجية دا يي اسماعيل ناجي ويسنا كمدة حفيز كا هولقلين تا بنكي قد هبشيل ايا وهرين قوب تا مناسبة دا هذا لكو بنك جيدي عاو هل كان وحكا مغضا وفرحات يوم حانكو لدى معاميل آدي آد أكتنا دخي مغوبضا وحين حسوسون إسا وقتك يفعنا iyey shaqadii fiicnay aan soo wadaagnay iyo macaamiishu ay noo tahay muhiimadda ugu horeysa ee dahabshiil baanka oo mar walba ay u tahay lambarka koowaad ilaalintiisa iyo xifdintiisa iyo ilaalintiisa waxa uga qiimaha badan uu qofka u haysto waa hantidiisa maanta trustiga iyo kalsoonida aad siiseen dahabshiil aadad ugu mahadsantiin waxaan jecelnahay in xariirka idin kala dhexeeyo dahabshiil uu sii socdo maanta macaamiisha waxa la guddoonsiiyey waxaa lagu qiyaasay 65 qofood 65 macaamiil 65 taas macaamiil waxaa waaye macaamiisha darajada ugu sarreyso excellent darajadaas ah marka laga fiiriyo dhanka maalgelinta qaar ka mid ah macaamiisha bangiga dahabshiil oo iyana goobta ka hadlay ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyay madaxda iyo mas-uuliyiinta bangiga dahabshiil iyagoo ku ammaanay qaabka hufnaanta leh oo bangigu ugu shaqeeyo macaamiishiisa runtii anigu hadda ma koobi karo tilmaamaha ay mudan yihiin oo aan ku ammaani lahaa 1, 2, 3 way ka badan yihiin wax hal meel inta la soo istaago inta la sheego laga tegi karo way ka badan yihiin waxaan leenahay dahabshiil bangi sharafka aad leedihiin cid kasta way aragtaa halka aad marsiinaysaan waa aad iyo aad bay maaragtay ganacsatada iyo macaamilka intaba ugu qanacsan yihiin waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badanna inaad soo kordhi doontaan ammaankudigeed waxaan iska le dahabshiil nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay khayru naasi anfacahum linnaas dadka waxaa u khayr badan midka dadka anfaca xaqiiqatan ma la soo koobi karo dahabshiil waxyaabaha ay qabatay khaasatan aniga kambarigeyga wax badan ayay la shaqaysay aniga ugu baahan kaalmo iyo wax kasta ayay garabka idin istaartay waxaan leeyahay dahabshiil baanki waa daryeelaha bulshada maamulaha guud ee bankiga dahabshiil ee Soomaaliya Cusmaan Cali Xalane oo isna goobta hadal ka jeediyay ayaa tilmaamay in bankigu uu taagan yahay qancinta macaamiishiisa dhinaca kale waxa uu Cusmaan tilmaamay in bankigu uu soo kordhiyay adeegyo muhiim u ah dadweynaha waxaan rabnaa insha Allahu ta'ala macaamiisha bankiga inaan mar kasto karaameyno soo dhaweyno ixtiraamno bankigana insha allahu tacaala wuxuu noqon doonaa bankiga xagga maalgelinta ugu wanaagsan hadda bunuugta ka jirta waddanka waxaan rajaynaynaa inaan nahay maalgelinta bankiga koowaad waana waxaa iska cad daatada central bankiga laga heli karaa waxaa iska cad waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan soo kordhino waxyaabo fara badan system cusub oo international ah oo bangu haatay oo runtii macaamiishu ay dareemi doonaan marka la laanji gareeyo haddii alla qadarina sanadkan inta ka dhiman ayuu kaasi lagu hirgeli doonaa ganacsatada iyo bangigu inay isla koraan soomaalidu waxay tiraahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow ganacsi aan bangi lahayn ma shaqayn karo marka adigana inaad macaamiishana tihiin oo weliba macaamiishu ugu wanaagsan tihiin
aadi aad aad ugu amaaneyna anaguna insha Allah ta'ala sanad walba waxaan keenin doonaa hadii Ilaahay ilaado waxyaabo aan ku raali gelinayno macaamiishana sharaf kale Khadir Cabdirahiin Ibrahim Shabeel TV Muqdisho ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed